qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardaydu wax ka barta magaalada Wajeer ee dalkani Kenya ayaa si cad leh waxay uga jawaabeen kufsi dhawaan loo geystay gabadh ka mid ahayd ardaydaasi. Sidoo faahfaahinta warkan nooga eegaya wariyahayaga Xasan Nuur Cilmooge oo warkan nooga soo diray magaalada Wajeer. kadib markii la xiray iskuulaadka iyo dugsiyada quraanka oo ahay tilaabo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronaviruska ayaa waxaa baaga muddo noqdeen ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ka baran jireen kuwaasi oo noqdeen kuwa guri joog ah baaritaan la soo saaray isbuuc hore ayaa lagu sheegay gudaha dalka Kenya ardaydii dugsiyada dhiganeysay oo gabdho u badan inay uur yeesheen gudaha magaalada Wajeer waxaa isbuucii la soo dhaafay lagu eedeeyay ku xigeenka jiifka degmada Arba Qeyraanso in uu kufsaday gabar wax ka dhiganeysay dugsi hoose dhexe oo ku yaallo degmadaasi magacaygu waa Ruqayyo Cabdullaahi Barrow waxaan ahay leedhi Maindhele Wanaake dumarkaan dhano aniga daashay taagan waa leaderski County Assembly-ga Maindhele Wanaake women NGO workers-ki waan badannahay iyo shicibka caadiga ahayba waxaan maanta kootiniga Wajeer u joognaa gabadhii la farxumay uu farxumay astaan jiifka maanta inuu imaado maxkamadda ay ahayd waxaa la yiri waa la laayay ninkii taasna to aan ka qaadan karno siba siba ma aha dhaqso badan ninkaas maxkamadda soo joojiyeena waan la soconaa waxay leeyeen waxa socda baaritaan ma diidan baaritaankii doon socda ninka maxkamadda la keen kara wax dambigaan ma gashay mise ma galin waa sheekada mugta hadda maanta halkaan isku maanay waxaan filinayay in aan la keeno jiifkii gabadhii yarista farxumayay dulmay isticmaalay sawir ka qaaday ayadoo qaawan baraha bulshada soo dhigay haddana hadda boon inaa la siiyay waa la sii boon laakiin boonkii markii la siinayay dacweyday inaa dacwoola ma joogin hadda way imaaneen waxa la rabay markaa ninkana la soo hadda waa lay bulshada ay isaga ayaa ka dhashaan qarinaysa runta la isu sheega mise qari mise qarinin haddaad qariso horta waa dambilaha aad qarisay gabadhaan la dhashay birin gabadhaas saaliyeel ka warqab yaa haqas walaalka ka gashay adna ku soo qabaneysa bro ay ku imaaneysa waa mid kala hadii ninkaas la waayay ninkii kooxaha weyn ah oo u ololeeyo xuquuqda dumarka ayaa lamaha amaanka ka codsadeen in ninka looga shikisan yahay inuu gabadha kufsaday sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda lagu soo taago dhanka kale haweenkani ayaa si kulul ugu hadlay in arintani laga fugeeyo wax loogu yeero xeer dhaqameed magacayga waa Maimuna Cismaan waxaan ahay United MCA Wajeer County Assembly maanta meeshan waxaan iskugu imaadnay annagoo ka dhiidhinayna dhibaatada loo geystay gabadha yar oo iskuulleyda ahayd oona u geystay ninkii asaga wakiilka ka ahaa oo abtigeed labaad oo haddana jiifka ahaa waxaan ku boorinayaa ninkaas sida ugu dhaqso badan maxkamadda in loo keeno maanta meeshan ku wada imaadnay annagoo isbareysanayna goorma la keenayaa haddana aan maqalnay in boon la sii oo haddana la la'yah waxaan ree Wajeer u sheegayaa odayga maanta maslaxada wada maanta haddaad gabadha oo hinteedii ilinteeda aad lacag ka dooratay adigana agtaada ka shidan tahay berri aday ku qabani gabadhaaday qabani gabadhaada qaraabo tihiin ay qabani walaalayaalow oday warka soo gaabinay odayaashi u fariisanaya maslax 600,000 la dhigay oo kootiin ayaa ka haysta fiidha haysta women activist haysta Kenya dhamaalaga matiyanka ka waray Kenya dhamaalaga